wareejinta gurigan ayaa waxa ay ka dhacday waaxda Yuusuf Alkoonin ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir waxana ka soo qayb galay maamulka degmada iyo qoyskii lahaa guriga oo ay dacwadiisu qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida maadaama uu deganaa xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida oo laga saaray laguna wareejiyey milkiilayaashii Foos Xirsi Kudkude oo ah hooyada leh guriga milkiyadiisa ayaa ka mahadcelisay helitaanka gurigeeda. Gurigeynii oo 27 sano aan ka maqneen xero qaxooti aan ku jirnay kaa kuma oo ka soo nimid xanuun badan daawgiis ka bacdayna iskaga soo laabtay waddankeega Soomaaliya markaa imid gurigeygii Boondheerana dad baa iska deganaa intaan 6 bilood 8 bilood miyaa ma garanay ayaan dacwadan ku jiray kabacdina alxamdulillah shukr rabbil caalamiin degmada Boondheere wax weyn kaalin weyn oo mugleh ayay ka qaadatay maasha allah khayr badan oo baraka leh ayaan ilaahay uga baryayaa mideeda kale maxkamadda ciidamada qalabka sideeda liibaa cali yarow oo kaalin weyn oo mugleh asna ka galay Axmed Cabdullaahi Cilmi Xabaab oo ah sayga maamo Foos ayaa ka hadlay sida ay ku heleen hantidoodii. Anigu waxaan ahay odiga reerka guriga leh. Guriga markiisa hore waxaa ka dhisnaan jiray metr kubo, waa ka dhisnaan jiray, waa deganay anagaan deganayn. Qaxi markoo dhacay dhibka dhacay waa isaga tagnay 27 sano ka maqneyn. Markaan usoo laabanay guriga waa la dhisaa daba banaankana arkaysiin waa dhisnaa. Jingada waaweyna laga dhisay guriga waa la dhexdegay. Waa u nimid gurigii waxay yireen wax aan ka baxayn mala meeshaartiin aada. Ilaahay wuxuu noo sakhriyay dad cadaaladda muslimiin ah, daacadda Ilaahay iga sareeyo, inaan dhahaynin waxba dhahayn Ilaahay iga sareeyo. Wallaahi oo billaahi taala inaan $10 laga qaadan. Maama Zeynab Ilaahay khayr asiyo, mudan gudoomiyaha Liibaan Ilaahay khayr asiyo, dowladda Ilaahay khayr asiyo. Gudoomiyaha degmada Boondheere Zeynab Yuusuf Wahliye oo ka hadashay wareejinta guriga ayaa ugu baaqday cid walba oo ay ka maqan yihiin hanti in uu sharciga siin doono hantidoodii. In booskan gacantii dadkii lahaa lagu wareejiyo 27 sano ka bacdi waanu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mahadoheydin ka gaadho reerkii lahaana. Waxaan leenahay booskiinu ku soo dhawaada, magaaladiinu ku soo dhawaada, cid kasta oo hantidoodii la haysana idanka Ilaahay dowladda jirta, sharciga jira, cadaaladda jirta, idanka Ilaahay sidaanay ahaan doontaa loogu wareejin doonaa. Marka dadku sharciga ha yimaadeen degmada ay maaragtay cid wax laga haysto, degmada ay degan yahay qof walba ha tagto, sharciga ha yimaado, saldhigga booliska ha tago. Ilaahay idankiis cid walba maxay ahayd cadaalad darradii iyo xooggii iyo anaa xoog weyn waa laga baxay. Dowladda jirta, sharciga jira, dowlad cadaaladda ha jirta weliba. Maamulka degmooyinka iyo kan gobolka Banaadir ayaa wada in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka hantida la kala haysto.